كانت وعن هو نفس اللي في سيال ملك سود اللي قام غلي فان وصباح اثنين عشان كوا بشه سبتمبر سنة الله بدك كوني الله بي الله بعتنك لما أنه برامج كفاكة إن كوا إن أنا واحد كندا بوريس كندا وبعد كوبا يلا بقفوا ولا بيش كسين هاي هنا يتبقوا وري نقطة وزجرة أمانك كينيا وعد لوا كي يقور رفقهم كلافيرين ما أنت وكودا واقفوا محكمة وقصة الرئيسة بلكا كوا دين لكي جيبا لغمر ما يدرشدين بحثيني ما بيلا قبطي بشي ورا وبعد كرة بدن way baro social ka yeen oo ku xulqulay magaalada Baydhabo oo ay soo maceen dibe mid ka mid ah hooyinka carruurtooda ka soo carayay inuu uga waramay xaaladda ay ku nool yihiin faasatan tanay ku ay iyo lay oo laaba oo baahati faasatan tan ma doon tan ku baatay sunu tan ku taso baahani wa baahani faasatan wal yuhaasi wal madin haasi wal baad haasi wal qawaatu ay ku nool muslimin ma haasi wal yuhaasi wal madaka ka wala I'm
I'm going to go to the hospital.
isbitaalka gobolka Bay oo ah xarunta caafimaad ee ugu weyn maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maalin walba lagu quudiyaa tafallaal caruur ah oo ay saameysa abaarta. Martin Griffiths oo xogeeyaha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka oo baydhabo soo gaaray SACTV ayaa booqday qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha. sheekooyinka aan ka dhagaysanay dadka xaradan ku jiraya isbitaalkii aan booqanay waa sheekooyin loo baahan yahay in caalamka loo sheego, caalamkaasi oo ku mashquulsan sheekooyin kale. Sida aan halkan u jeedno, waa la iska indha tiray baahida halkan ka jirta. Waxaana ka cabsi qabnaa in Soomaaliya xaaladda ay hadda ku jirto ay ka sii darto. Iminka ayayba xaaladdu xun tahay. Xerada barakacyaasha Maadow oo la aasaasay 9 sano ka hor, abaar waliba waxaa ku soo kordha dad xoolahoodii ka soo le'deen. Qaarkood halkan waxay soo gaareen maalmo yar un ka hor. Ma anin magaalay may dheere iisa iiman qali yadheere faasatun tumay kuwe intii onay owlaadaha oo baahati faasatu kaama hadonni kaamka dhabaataysini kaamkana dako hanuwa baahini faasatu waliyo haasidaan madhe bii mahaasidaan baad mahaasidaan dhabaati hanuwa kunoolam musgulina mahaasidaan waliyo haasidaan madhe dhaba kunoolam kee walaalo may heeydu may ku asidaan intii onay nina aawi hadijay maalangade aha mugeen sida nu an qabo may ku kooyay safanoolaay safanoolaay kooy foonga kooy foo mugeen kooyay tuu intaasi ugu kaamkay haa ka walle ahaa kobol ma qabaadan kabaahan dhan maanyina amaa isna dirgin ma qabni ku beerta ma qabni sabaataysan. Sida uu sheegay maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo waxaa ku nool 750,000 oo ah dad soo barakacay. Dadkan ay abaartu saameysa ee ku nool xeryaha barakacyaasha waxa ay ka rajaynayaan dowladda Soomaaliya beesha caalamka gargaar, balse su-aashu waxa ay tahay ma jiraa qorshe looga hortagi karo abaartan soo noqnoqonaysa mar waliba ee Soomaaliya u nugleynaysa xaalado ay ka mid yihiin macluul xalwaaraha jooge. Waxay iminka u muuqataa in dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ay ku mashquulsan yihiin sida ay naf u badbaadin lahaayeen. Badbaadiya nolosha, badbaadiya dadka wajahaya macaluusha, badbaadiya caruurta u dhimanaysa daacuunka iyo shubanka iyo biyaha aan nadiifka ahayn. Marka koowaad, badbaadi noolal, waana taa waxa dhammaanteen muhiimka inuu ah iminka. Maxamuud Abdicasiis, BBC, Baydhabo. Maxamuud, waa umahadsan yahay Facebook ayay qaar ka mid dhegeystayaashiin reyga markaa kaga soo dhiibteen midii labaan soo qabtay Xamdi Muuse Saalax oo kasoo qortay Badhan. Waxay leedahay dadkaasi Soomaaliyeed abaartu barakeysay abaarta ka jirta dalka islamarkaana soo gaaray magaalada Baydhabo waxay u baahan yihiin in meel la dejiyo, waxyaabaha aasaasiga ahna la gaarsiiyo. Maamulka Koonfur Galbeedna waa inuu dadkaas il gaara ku fiiriyo, sababtoo ah waa dad ka yimid wixii ay hanti haysteen abaartuna saameysay. Saadiq Cabdi Cumar oo kasoo qoray Beled Xawan wuxuu leeyahay dadka aad ku tiro badan ee kusii qulqulaya magaalada Baydhabo runtii waa mid xanuunkeeda leh. Dadka masaakiinta waxaa isugu darsanay abaar iyo colaad, waxaana lagu baryayaa in uu naxariistay mootush. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC markana maxkamadda sare ee magaalada London ayaa lagu wadaa in maanta ay bilowda dhageysiga dacwad dib loogu eegayo sharcinimada qorshaha dowladda Britain ay muhaajiriinta ugu geynayso waddanka Rwanda. Heshiiskaas ayaa bishii Abriil ee sanadkan waxa isla gaaray Britain iyo Rwanda, waxaana uu ka dhigan yahay in UK ay 10,000 oo muhaajiriin ah oo si sharci darro ah ku galay dalkaasi ay u gudbiso dalkaasi Rwanda oo 10,000 kilomitir halkaasi u jira. Faahfaahinta warkan waxaa London loogu soo diray via BBC-da Cabdiraxmaan Gudaan Xaliid Baxe.
maxkamadda sare ee dalkan ingiriiska ayaa maanta eegaysa kiiska ku saabsan dadka qaxoontiga ah ee dowladda ingiriisku ay u tarxeelayso dalka ruwanda. Dowladda ingiriiska iyo ruwanda ayaa heshiis gaadhay bishii abriil ee sanadkan in dad la geynayo dalkaasi laga saaray dalkan ingiriiska, waxaana ruwanda ay heli doontaa lacag iyo kharash ay dowladda ingiriisku ku maalgelinayso mashruucaasi. Laakiinse waxaa jirtay in bishii juun markii la jiray dadkaasi waddanka ka saara qaar ka mid oo dayaaradaha qaato ay maxkamadaha qaarkood hor istaageen, markii dambena ay ka hor timi maxkamadda xuquuqda bani aadamka ee yurub ka dhexaysa. maxkamadda sare ee dalkan ingiriiska ayaa ku ballan qaaday inay iyagu dib u eegi doonaan sharciyan sida ay arrinkaasi yahay. waxaa kaloo iscadsineysana shalay toole wasiirkii dowladda ingiriiska ugu qaabilsanaa arrimaha qaxoontiga Richard Haringer, markaa waxaa loo maleynaya isaguna in aanu waafaqsanayn siyaasadaasi ku saabsan in qaxoontiga la geeyo ruwanda oo hore uga soo horjeeday. waxaa kaloo iyaduna soo baxaysa dhowr in gabadha la filay inay ra-iisul wasaaraha noqoto Listras oo goordhow lagu dhawaaqi doono inay iyaguna taageersan tahay in dadkaasi qaxoontiga ah ruwanda lagu celiyo. dalkan ingiriiska ayaa hadda waxaa lasoo gudmoonaatay dhibaatooyin badan oo kaga imanaya, iyadoo ay kusoo qulqulayaan dad badan oo kasoo tallaabaya marinbiyeedka ingiriiska ee English Channel oo ka imanaya dhanka Faransiiska iyo Yurubta kale oo dalkan imanaya. dalka ingiriiska ayaa wuxuu yahay dalka ay ugu jecel yihiin dadka qaxoonti ah ee kasoo qaxaya Afrika iyo Asia, iyagoo markaa soo dhaafaya qaarada Yurub inteeda kale oo jecel halkan inay yimaadaan, isla markaasina ay taasi soo raacayaan doomo yaryar oo aynu ognahay in mararka qaarkood ay shil weyn galaan. ingiriiska iyo faransiiska ayaa isku dayay inay ka wada shaqeeyaan xeebahaasi dadka laga celiyo, laakiinse waa suurtagal weyday. ra-iisul wasaaraha idinka xilka kasii tegay ee Boris Johnson ayaa isaguna hore u sheegay in si dadka soo tahriirinaya looga hortago ruwanda heshiis lala galo oo qaaradda afrika waddanka ku yaala dadka lagu daadgureeyo, laakiinse sida aynu ognahay waxaa taasi aada uga soo horjeestay hay-adaha xuquuqda u dooda qaxoontiga iyo hay-adaha sharciga dalkan oo weli waa sharci darro intaasi la sameeyo. maxkamadda haddaba maanta soconaysa ayaynu eegi doonaa bal sida ay ku dambeyso. cabdixaan bidhaan xaaji daahir, BBC Bristol. ciyaarihii wararka la xiriira ayaa inoo soo socda, balse markana carwada ugu weyne gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ee loo yaqaan Minnesota State Fair ayaa waxaa toddobaadkan lagu soo bandhigaya fanka Soomaalida. bandhigan oo mid sanadkiiba la qabto 17 ayaa waxaa u daawashada gaal leeyahay ku dhawaad 2 million oo qof, sida ay sheegeen dadka soo qabanqaaday. sanadkanna waxaa bandhigan qaybka koox Soomaali iyo Amerikaan isugu jira oo soo bandhigay heesaha iyo muusikada Soomaalida. waxaa bandhigaas ka qayb galay warbixintan halkaasi nooga soo diray Siyaad Saciid Saale. bulshooyinka kala duwan ee Maraykanka ku nooli waxay isu muujiyaan jiritaankooda soo bandhigidda fankooda iyo hidahooda. kulamada dhaqamada kala duwan lagu soo bandhigo waa kuwa loogu jecel yahay daawashadooda dalkan Maraykanka, taasoo laga dheehan karo quruxda iyo fanka ummaddaasi ay leedahay. bandhigan carwada ugu weyn ee Minnesota ay ku soo bandhigeen Dalmar Abuukar Dalmaryare iyo koox isugu jirta Maraykan iyo Soomaali oo muusiga u garaacayay ayaa ahaa mid dadkii daawanayay ay madaxa u wada ruuxayeen. Thank you.
new thing for us. In St. Cloud, where we come from, there's a lot of Somali people. We're getting to know more and more people. magaalada St. Cloud oo aan ka soo jeedno waxaa jooga dad badan oo Soomaali ah mar walbana dad cusub ayaan ka sii barannaa marka xagaagii la soo dhaafay ninkan ayaan ku arkay internetka waxaana ogaaday in uu ku nool yahay magaaladeenna marka waxaan idhi waa inaan ninkan ku aragno magaalada waana inaan isku imaano oo aan muusiga kala sameyno balse kadib markii aan bilaabay daawashada muuqaalada dalmar waxaan ogaaday inuu sameeyey wax aad iyo aad cajiib u ah sidaas darteed saaxiibo kale ayaan wacay waxaana ku dhahay aan raadinno ninkan oo aan koox isla samaysanno haddana runtii waa markii ugu horreysay ee aan bandhig wadajir ah isla samaynay waxay ahayd guul weyn waxayna naga dhigaysaa wadajir sababtoo ah waxay ila tahay inaan samaynaynay wax isku mid ah maxamed cali magan oo loo yaqaana john delori oo ka mid ahaa muusishinada halkan wax ka tumayay horena soomaaliya kooxahay kala duwanaa ee fanka ka tirsanaa ayaan weydiiyey mar haddii maraykankii tumeen heesaha soomaaliga muusishinada soomaalida ma tumaan kuwa maraykanka ah anigaa ka tumi jirna anigoo kale hadda waxa weeye salaadyada ka tumi jiray sanisa gardan galaaf iyo liida galaaf iyo haddii bili ka leeyay ugu dambeyntii ayaan dalmar weydiiyey sidee ayay bandhigan u arkeen dadkii daawanayay dadkan maraykanka ah ama westernka ana muusigooda aad bay uga daaleen waxay rabaan wax differenta annagana waxay differentigaan lahaynaa marka aad wax ka duwan oo aad uga duwan weliba ayay rabaan ku ciyaaraan oo faaska ah oo la qabsan karaan waan aad baan ugu faraxsanay maasha allah damaasulka codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii siyaad sayid saalax oo wadanka maraykanka inuu uga soo diray walwaataa markana wararka yurub aynu ku laabanay dowladda jarmalka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dhaqaale gaaraya 65 bilyan oo lacagta yurub ay u isticmaali doonto inay hoos ugu dhigto halista sicirka sii kordhaya ee tamarta dhacayaan faaska gabaabsiga ee gaaska kadib markii ruushku uu xoogga ku galay wadanka ukrain kharashkan oo wax badan ka buuran kuwii ka horreeyay ayaa waxaa ka mid a waa laleeyahay in dhaqaale la siin doono qoysaska liita iyo weliba canshuurta oo laga dhimo shirkadaha tamarta dhanka kale dalalka yurub ayaa waxay ka fakarayaan sidii ay uga gaashaaman lahaayeen saameynta gaaska ruushka siin jiray afaynta warkan waxaa isku soo duwan ila socodsiinaya axmed bader hogaamiyaha jarmalka olaf shalos ayaa u sheegay saxafiyiinta ruushka uusan iminka ahayn dal laysku hallayn karo marka ay timaado tamarta qaar ka mid a 9,000 oo shirkadaha dhanka tamarta ka ganacsada ayaa heli doona canshuurnimo sodan ilaa iyo 1.7 bilyan oo yuro qiimaha tamarta ayaa sare u kacay tan iyo duulaankii bishii febraayo uu ku qaaday ruushka dalka ukrain dalalka yurub ayaa tan iyo xilligaasi waxa ay wadeen iskudayo ay ku doonayaan inay uga maarmaan gaaska laga keeno dalka ruushka dowladda ukrain ayaa ku boorisay dalalka yurub in ay si adag ula macaamilaan dalka ruushka madaxweyne valadimir zelenski ayaa sheegay ruushka uu isku dayayo inuu burburiyo nolosha caadiga ah ee muwaadiniinta yurub dhanka kale abdi kominti ayaa heshay bbcda ayaa muujinaya midowga yurub uu ka fiirsanayo tillaabooyin qoto dheer oo lagu xakameynayo qiimaha sare ee tamarta intisaani waxaa ka mid a in qiimo dhimis ku meel gaar ah la sameeyo dhimidda baahida korontada iyo weliba taageerada qeybo ka mid a suuqa tamarta yurub walaaca ayaa sare u sii kacaya tan iyo markii ruushka uu ku dhawaaqay inaysan dib u furi doonin dhuumaha gaaska ee muhiimka u ah dalalka yurub wasiirada tamarta ee midowda yurub ayaa lagu wadaa in kulan ay yeeshaan toddobaadkan si ay uga wada hadlaan xiisadda ka dhalatay gaaska ruushka uu sii jiray dalalka yurub axmed beer aad buu mahadsan yahay markana ciyaarihii aynu eegna xalay waxaa dhacay kulan muhiima oo ka tirsanaa premier leaguea wadanka ingiriiska labada kooxood ee manchester united iyo arsenal ayaa waxaa ku wada kulmay garoonka old travel halkaas oo ciyaartaas xiisaha badan ay ka dhacday saddex iyo hal ayaa waxaa lagu adkaaday kooxda arsenal hase yeeshee taasi arsenal kama aanay horistaagin in ay sii hayso horyaalka premier leaguea waxaase dhibaatada ay ahayd in ay iska lumisay fursadii ay ahayd in ay bal sii wadato ciyaarihii gulaha ay kasoo hoyeys
ay shantii kulan ay ku horreeyay sidaas ku soo badiyeen oo weliba ay ku socotay boqolkiiba boqol oo aanan muli in cudur u kaliya se shamigasay united ayaad u ka dhigtay oo saddex yaalay gaabkaas goolka waxaa man united dhaliyay ciyaaryahan waa kan koobaad ee ciyaaryahan antony oo ay 28 milyan oo geliga sterlinka kala soo wareegtay kooxda ajax amsterdam waxayna hagaagtiisa ugu horreysay oo ciyaaryahankaasi kooxda man united ku socotay goolkii markuu dhaliyay kadib halkaa iyo ederka ayaa lagu kala nastay qaybtii hore ciyaarta qaybtii labaad markii laisugu soo laabtay arsenal waxay bilowday derder badan iyadoo weerar iyo ay soo qaadeenna ay barbare halkaasi ku dhaliyeen hase yeeshee laba gool oo kale oo degdega toban daqiiqo u dhexeysay ayaa waxaa ka dhigay ciyaaryahani rashford waxaa goolka labaad dhaliyey daqiiqadu markay ciyaarta maraysay lixdan daqiiqadood halka goolka kalena uu dhaliyey 57 daqiiqadood markii ay ciyaartu maraysay goolkuna wuxuu dhacay sidata United play court. Ericsson's in here, and Ericsson takes it on, and Ericsson squares it, and Rashford makes it 3-1. Goal kaasina waxa uu Man United u sahlay in sidaasi ay guushi afraad oo xiriira ay ku gaarto kaalinta shanaadna ay kasoo gashay dhanka iyo horyaalka Premier League. Arsenal sidoo kale hogaaminaysa Premier League oo hal dhibac ayay ka heshay kooxda Man City oo kaalinta labaad ku bisay dhacdiina oo nagantaas ee nabadgelyay.